shadi la joogaba sheegi cusub baa aadmiga cajabiye bulshayay hamoogan gibile kindergarten dugsiga barbaarinta ubadka oo lagaga furay magaalada gabiil ee caasimadda gobolka gabiil waana dugsi diirada saaraya doonista mustaqbalka waxbarasho ee ubadkaaga waxana dugsigani barbaarinta ubadka ee Gabiil ee Kechi loo curiyay ka jawaabida baahiyaha waxbarashada ubadka si loo kobciyo loona kariyo kaska maanka garaadka garashada ubadkaaga iyo dhisida kalsoonida ubadka dugsigani barbaarinta ubadka ee Gabiil ee Kechi ayaa ka duwan dugsiyadii hore ee ka jiray gobolka waana dugsi loo qalabeeyay hab iyo hanaan casri ah waana dugsi ka kooban Kechi 1 ilaa Kechi 3 oo leh manhaj tayo leh iyo macallimiin dumar ah oo aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh barbaarinta caruurta waxana intaasii ku dheer inta ubadkaagu amba caruurtaadu ay ku sugan yihiin dugsiga barbaarinta ubadka ee Gabiil ee Kechi in la bari doono manhajyada kala duwan ee Soomaaliga Carabiga Ingiriisiga xisaabta oo dhamaantood ka kooban Kechi 1 ilaa Kechi 3 waxa kale intaasii ku laadan barashada manhajka Islaamiga oo isku jira nashiidooyin Quraan salaada weysada iyo sidoo kale anshaxa suuban ee diinta Islaamka oo ubadka la barayo laguna carabinayo sidoo kale dugsiga barbaarinta ubadka ee Gabiil ee Kechi ayaa ardaydiisa u diyaariyay xisada kale oo dheeriya oo ay ka mid yihiin xisado madadaala ah amba ba ciyaara oo u gaara barbaarta iyo ubaha wax ka barta Gabiil ee Kechi qalab ajiib iyo caruur ka bayale qaar qararaya jira qaar raaxo ku caana tareen isku caaga baaskiil kala ayna ubadkuna ku farxayo waana goob laga shaqeeyay ubadkaaga daryeel dugsiguna waa dugsi daneenaya dhisida mustaqbalka ubadkaaga waxa uu dugsigu ku yaala agagaarka xadrada Sheikh Cabdullaahi Xadi ama markaas raacdo wadada tagta xabaala ee fiyaaxro waxa dhanka barika qabanaya boodka biricda leh ee dugsiga barbaarinta ubadka ee Gabiil ee Kechi oo gabagabo maraso istiwaangelinta iyo qorista ardayda isagoo dugsigu qaadanaya arday kooban oo kaliya yaa waana fursad ay gaar u heleen shacabka magaalada Gabiil iyo caasimada gobolka Gabiil marwo uba Muusa Xasan oo ah mulkiilaha dugsiga barbaarinta ubadka ee Gabiil ee Kechi ayaa sharaxaysa dugsigani iyo muhiimadda uu leeyahay ubaxa iyo ubadka u soo koraya magaalada Gabiil ee caasimadda gobolka Gabiil waxaana ay tiri anigoo ah mulkiilaha Gabiil Kindergarten ama sida af Soomaaliga loo yaqaan dugsiga barbaarinta dugsigan oo ah dugsi heer caalami ah anaa ku qalabeeyay bulshadeena gaar ahaan dayarta aad ku sii yaryar from 6 to 3 years old iskuulkan wuxuu iskuulada kale kaga duwan yahay ilmaha waxaa laga dhisayaa maanka waxa wanaagsan ilmaha maanka laga dhiso ma aha in la barashar gareeyo iskuulkan ciyaar iyo waxbarasho isugu jiri doona iskuulkan wuxuu aad iyo aad focuska u saarayaa in ilmaha laga dhiso xagga diinta maxaan daamaynahay bulsho islaama boqolkiiba boqol ilmaha waxaan u baahanahay inaan soo saaro bulsho ama ubad qurux badan oo ka dhisan xaqi diinta xaqi maadiga insha Allah biid mille aniga u qabanaya macallimiin heer caalami ah kuwaas oo ku bixinaya ingiliishka aad iyo aad xulka u sayay diinta alxamdulillah rabbil caalamin waxaan bulshada reer Gabiil ugu bishaareeyay gar ahaan maamooyinka jecel in ilmuhooda soo saaraan meel wanaagsan nageeyeen in Gabiil ka dhagaadan uu hayo agabki iyo waxbarashadii welcome baan leeyahay bulshada reer Gabiil way la xaji magaalada Gabiil ee caasimadda gobolka Gabiil.